dadal waxa hada yimid raisul wasaaraha dawladda wa hukoomada Ethiopia Dr. Abiy Ahmed oo isagu kamida martida ka qayb galaysa waxa soo dhaweynaya madaxweynaha jamhuuriyadda Tal Hassan Sheikh Mohamud wasiirka maaliyadda Ethiopia ayaa kamida raisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy waxa soo dhaweeyay madaxweynaha Hassan Sheikh Mohamud iyo wasiirka arrimaha dibadda wasiirka gaashaandiga iyo wasiirka tan xukuumadda raisul wasaaraha ayaana loo sii galbiyay hoolka shirka uu ka dhacayo waxana raisul wasaare Abiy Ahmed oo isaguna qayb ka yahay madaxda ka qayb galaysa shirkan oo goor dhow si rasmi ah u furmi doona waxa hadda la soo gudoon oo kaliya waa madaxweynaha Kenya William Ruto raisul wasaare Abiy Ahmed waxa uu ka mid yahay ama ay ciidamadiisu ay ka mid yihiin howlgalka kumelgaarka ah ee midowga Afrika ADMIS ciidamada Ethiopia waxaana qayb muhiim ah u yihiin shirkan maadaama Soomaaliya iyo Ethiopia ay xuduud wadaagaan maadaama qawaarijtu ay howlgallo xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay wadaan la doonayo in iska kaashado dhinaca xuduudaha waxaana si toos ah u galay halkan raisul wasaare Dr. Abiy Ahmed wufud kale ayaa halkan ka qayb galaysa oo iyaguna ku sii qulqulaya oo kamida wafdiga raisul wasaare Dr. Abiy Ahmed oo iyagu si toos ah hoolka u soo gaaray ee shirku uu ka dhacayo waxaana raisul wasaare Dr. Abiy Ahmed iyo madaxweyne Hassan Sheikh Mohamud ay gudaha u sii geeyeen hoolka waxa ka sii horeeyay oo sidoo kale loo soo dhaweeyay madaxweynaha dowladda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geele shirka ayaa goor dhow furmi doona kadib marka uu halkan soo gaaro madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto oo isaguna la sugayo inta badan madaxdu waa yimaadeen kaliya madaxweynaha Kenya ayaa la sugi doonaa goor dhow ayuu isaguna soo gaari doonaa halkan ayaana si toos ah ugala socon doontaan Ayub Cabdiraxiin garoonka diyaaradaha Muqdisho